waxaan rabaa marka waxaan la soo fahanay hadda markii aad ku dhahno inaan already itemskii dhahay halkan ku arkeyno laakiin anigaara waxay tahay at the same time marka aad dhahay inaan arki karo real time meeqa product ya meeshaan aan sii geli anigaas u helna marka koowaad waa inaan horta soo helnaa intee ku qoreyna arrinkaas meesha kutu qoreyna waxay noqon doontaa total counter kan waa meeshaan in 0 iyo 5 kan laga bedelo total counter kan soo qabanaynaa major.js meeshaan email total count soo bixinaynaa arena consistent total count equal document query selector so IP ID right now marka waxaan sameysanayaa meesha markii push lagu sameeyo waxaan sameysanayaa function la dhahay calculate oo ii xisaabinaya markasta oo item lagu daro meeshaas hoosha dhacaysa marka push marka loo function waxaa ii sameysaa calculate total something like that marka dhowl hoola qabanaynaa laakiin for now hooshaan aan isticmaalaynaa aan ku bilaabaynaa function what they call it function calculate total so I think that is good total something like that alright so calculate total marka function campaign skill waxa noo sameeynaa oo clear in ka shaqeeyo maxaa ku raadaa items ka sidan yihiin marka waxaan dhihi doonaa let total variable oo daamiya qabsanaa fornaa waa 0 marka ugu horeyso waxaa rabnaa laba arrinaa rabaa fornaa haddaan isku bixiyaba meeshaa markaa ku dhufto meeshaad 500 oo waxaa ku qoran soomaa dynamic key ah now hal mar refresh adaa mar kale marka addo meeshaas aad ujeed 500 isaga qoran waxaa rabaa price-kii 890 inay meeshaan kusoo qormato at the same time-na inuu meeshaan hal product inuu ku jiro in la ii sheega rabaa maxaa sameynaa marka waxaan sameynayaa cart itemska sadex xusuustaan waa already waay waxay ii haysaa dhammaan productiska waxaan dhihi doonaa for each markaa dhaha waa ku dul wareega macnaa waxaan dhihi doonaa marka item item markaa u dul istaagto waxaa ii fiirsaa marka every item maadaama uu loop yahay oo arrayn uu ku dhex jiro every item waxay ii sameysaa totalka wixii aan horey u haystay totalkan waxaan horey u haystay plus or equal maxay noo qabanaysay in itemka waxaa horey u haysayna aan ku darno waxaan dhihi doonaa marka itemka markaas la maraayo dot quantity wuu bada doonaa dhow waa update garaynayna nomar hadda waa 1 lagu dhuftayaa dhihi doonaa itemka markaas la maraayo price keys that means maxaa laga wadaa warkaas hal mar aan idin jilciyo warkaas waxaa laga wadaa item somation ma yaala ma addaadho item somial itemkan tusaalahan waa 10 ama 20 waxaa lagu dhufan doonaa qiimaha markaas uu joogo marka waxaa soo bixi doonto qiimaha totalka marka meesha in lagu qoraa la rabo arrinkaas naa marka waxaa sameynaa marka totalka uu isku soo wada daray qiimihii soo ma again waxaa kaloo rabaa total cost variable kaas ma u baahanaya sorry about that yes total cost yaan seen u baahanay total cost yaan seen variable ka sameynaa waxaan dhihi doonaa alt shift down total cost nation county ah waxaan dhihi doonaa total cost so that is it I think waxaan dhihi doonaa marka total cost dot inner text markii wax lagu dul qoraayo html-ka maxaa la jira sidan soo totalku wuxuu ahaa gali ilaa totalku wuxuu hayaa loopkan kaarta items wax ku dhex jiro elements-ka dhan inta la dhex tagay ama waxaa la sameeyay item kasta quantity-gis iyo price-gis la soo dhufto kadibna asaa loo dhiibo marka waxaa dhaceyso logic waxaa waaye item-ka la ku daro saa u fahno
hal sagaashan ku dhufalay ma hayna qanay sagaashan total sagaashan waa haya plus total kiya waxa lagu daraa hadana hal 800 ku dar waa I think 980 hadana item kala soo galo at the same time marka waa isku soo wada daraa mid walba ee qiimis markaas ina final jina. So next total county, total county asina waxa waaye waa ninki noo sheegay meeqa item meesha ku hayna. Marka waxaan dhidona total count dot inner text again asigana inner text equal waxa ku shubtaa isigana cart items oo iska warkiis waa iska kooban yahay cart items dot length. Cart items dot length muxuu hayaa meeqa qiimaha ku jirta aridan 3-4 ku jirta soo marka hadda furna u fiiri waxa dhacay magic add to cart ayaa dhahay. So halay total cost is null. So let me check hamlan ana qaldi. Yeah, so cilad waxay tahay ana qaadinkii ku ciyaaray. So no matter adigaa sameenin aniga dad ugu dhacday in hal wada aracday marka ku qaar hal kiya ka dhigay na marka total cost igan soo mina almar null walay total cost estimation id y waxaan rabaa class y. okay, now waxaan wal bina shaqeynaa aljina add to cart. yes, moojada add to cart 2 add to cart 3 at the same time ka tagtana qiimaha waxa jeeda consider to qolaan ka sta proof gareeno calculator in tusina okay firi neeshan hada 980 tan hal xabli waad furnaa 980 plus sagashan plus 980 equal there is something wrong. okay, 980 plus sagashan plus 980 go consider what to what nida that is awesome. So now maxay isna marka low functionality for now at to cut maga dhahdo numberada ina arki karto sidoo kalena real time branch ina arkto marka muhiimadu maxay tahay hadda for now in button ka maga click siyo li update gareen for now meesha maga click si in hoshan ay socoto oo branch kan la calculate gareeyo hadda kan aan gadaal in low laptop kana daari xan in gadaal low laptop. Marka next video arinkaas fiilineyna for how intaas ku joojinaya. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.